بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاوض يا ملك سودوني دعالة ذاك جوكتان ومركلة إيا أيرو تي في وبرنامج كيني أنوما عدرني هردنك قومي دها دالك إيتوبيا قيب هورا أيها الكان كبحضي مانتنا وحنو قال لدونا قيب كلا أد مهيم واه برنامج كا وحا إيغو مرتيا أقويهان قراصر مصر حيقان مدن عبد الله أحمد محابي أو كنول مغالة بريستول عرق إنجريسكا مدن مهابي وانيكو هادلا لو قضاب بطن رنتي ساقا ايانا ان شاء الله برنامجكا هرد عيسى وحيرنا السين دونا قفكا ومهابي هاي مدن كسو دو ايرو تي في مركا كوبات قاد بادو ما هاسنت هاي بل مركا كوبات انقا يدا وضياشا مدن عبدالله احمد مهابي واكوما بل وحير انترودكشن نسيه عبدالله احمد مهابي وانين كريتو بيانا وكل شيء مغالي ليدا فيام بيرو وايان درو بعد هذه الصومالية كل كور جيان معرض قوميد أورمضة وعراسن تهاي كدبنا وحكو برت إسلام مجال هذا الدوسي جهوسة جامعة دنا مركي دب الدوسي جسرنا مجال هذا هر ليرة أيام كوب برتاي كدب وحن تجي مجلس واقين نجي إيري وطن كا عدبات النسوع قردي حمر بن جامعة دي كلها مجلس بركة رأيت جيولوجيا نمبر أفرت ويا هي مدن ان واحد تروح تقول له مقالات في يامبيرو مقالات تاريخي أرنتي مقالات تاريخي وارن دوحة وين مشى مرة مقع عنك سجن عليه أرنتي دبنا كجها يعني أصور دكان دونا لو قدها اللوكل كدل كيتوبية دور لو قدها يتكو هذا الشابان مغلي محاكم إذا لو قدها تكو هذا الشو كسكو أفكار نمك كو هذا لينه وعن كو هذا لا في حماري أو دي قصب أهيدنا وحكو برانو أفكار أرمضة وأنت دليرتي ملك وذا كري يا أفكان كلي لي لا هريد تدك مجال هذا هرد تجين. ويا. أفرتها أفباك كذا هذا مركز الصومالي اللي قدره. واقرتي. أوكي. طبعا ونوصل نقدنا نين تاريخ بدن حياتها هاي. أكلون مغلينا تنين مسرح يقان ومسرحة. شفي عن أرميسا وحوجي يقان. وأكلون مغلينا تنين قراوين أو بواق بدن أذكرتي. حيا بها صلا إن شاء الله وحيا بها برشاد وتشي القوانين وحكوا جادن. ما أنت مركز برنامج كي نوصل نقدنا يا. hirdanka Ethiopia in dawladda maalmahan dhibaatooyin badan iyo dagaal ayaa ka socda dulweynaha Ethiopia su'aashayda koowaad waxay tahay marka koowaad maxaa la isku hayaa labada qoomiyadood ee Amhara iyo Tigray waa maxay waxay isku hayaan soo dhawaa markale marka hore horta waxa la isku hayaa guud ahaanba arintan Ethiopia imi waxay ka kacday nin loo doortay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo damcay oo lagu doortay xisbigii joogay uu doortay ayaa damac ka galay xukunka inuu maroorsado oo uu dooray xukunka inuu kaliye ka taliyo isagoo markaa burburinaya xisbigii soo doortay iyo nidaamkii soo doortay oo doonaya inuu ku celiyo nidaamkii hore oo sida muuqata arimihii soo dhanka muuqata oo ku saleysay nidaamkii ee qoomiyadii Ethiopia ka tali jirtay waligeed amhaarada oo ugu dambeeyay magistro Haile Mariam taasu doonayo inuu federation ka baabiyo uu ku celiyo marka nidaamkii hore ee kaligitaliska ahaa tigreegu waxa ku wanaagsanay markay yimaadeen luqadii dadkii bay yiraahdeen war hal la sinaado wadanka marka isagu oo soo dhinacaasa ayaa tigreegiina yidhi sidan ma dhacayso waxaan 17 sano u soo dagaalamaynay in ummadu ay sinaato ummadu ay nin walba qolo waliba afkeeda ku hadasho qolowadiiba dhaqankeeda hirgeliso iskuuladeeda afkeeda ku dhigato dhaqankeeda hirgeliso ma ahaanshaheedana ay ku faanto sana Soomaalida oo kale inaan ku faano taasi ma jiri jiray tigreega ka hor amhaarada afhaarada waxa ku baranayna waa afka qasabka aan ku baranay sidaas marka labada awoodood ba isku hor yimid een way yahay een taariikhda waxay xusaysaa taariikhiyan amhaar iyo tigre warka qarniga aad u fog inuu jiray loolan siyaasadeed iyo hoggaanka dalka Ethiopia ama xilligii boqortooyoyinkii ee dhulka Abyssinia ee ka jiray jireen taariikhahaasi maxaad inoo sheegi kartaa hal ganba u dhaxay horta labada qoomiyadood qoomiyadan la yiraahdo amhaarada in inagu xabashida u naqaano ayaa waxay tahay qoomiyad iyadu isku fuuqsatay jiritaanka Ethiopia inuu iyaga ka yimid maxaan ku raayay ilbaxnimadu inay iyaga ka timid horumarku inuu iyaga ka yimid laakiin runta marka aad eegto taariikhda aad u dhanba gasho wuxuu ka yimid qolada la yiraahdo Tigreega waayo afkan imika fartan qoran ee amhaarada amhaara loo bixiyay
صح وعكي مد أري ليرا لقد ليرا جيز صح. جيز كان بدنا أنت أبدنا كنيسة هاي استعمال يجري وإما كان أي كنيسة هاي كنتم بيسا بركا لبدن المجال إتوبي وقت ولا بأكو فانتو أدواء يو مسوا أدواء محاية هاي ترى تليان جيبه كتشي بيني وعلى ما قالوا أو تجري يقول ليه هاي وهذا ليه هاي وكتشي بيه يسوي تجري يقول بركا حبشين وحي ليه هين أننا وحنا إتوبيا نوه نوغو هرم مريكرا مجرو وأننا إسكالة لقد يدا قفك كل الوان ولقد يدا كهلا وأنه أفكي يكو هدلا وأنه دقن كي يجا هير قليا ساسي إحان جرس إلا بقرتو يدي عيلة سلاسي نليلك كوي كهر ريودان نجياس ميدل ورنجري ريودان مركا ساسي تقريق إيو محانكو رايا حبشدو وهرقى مجرين مركا ندنبقو تقريقو سوك عاي وأركي ودن كي إن إتوبيا أي إيادو أون لو وريكتي أيو دقال قادي وحاهو قامنية مركا سوالو أدبيو تقانا مالا سناوي وصومالي نجو بجري مركا أي تضبيه تبانك سنة سو سعودين أي هير أي هير سو قادين أي قلك يوضن وضا قبصدين أي ريقالبيت كيبا مركا أرمو هودي وحي دانو هودي أي ميش كوبابا أي حدي إريتري أي تقريقو أي كاقوضو تقريقو جيددو دو غور ري دقال كايو قادين با إن إتوبيا كاقوان بيحي ريقالبيت كيبا يسكو يميت بالك سنناو با ميل لغو هايي lagu qanciyay warbarkaad Itoobiya qabsataan in aad idinku ka talinaysaan midnimaduna ay ka wanaagsan tahay kala qoqobka marka way ogolaadeen Tigreegi wadankiiba sidaa ku qabsadeen halka waxa ku baabay rajadi iyo maamul himilooyinkii iyo heegsigi ay tabeen amxaaradu oo ahaa wadankan inuu waligi ahaado wadan Itoobiya iyaguna ka taliyaan qoomiyaduna ay iyaga daba socdaan afka aan lagu hadal tusaale afka Soomaaliga amma afka oromada amma afka amxa afka ka afafka kale afar iyo sideetan luqadood baa Itoobiya laga hadlaa marka in Itoobiya oo xabashido kaliya ay waxa la haato oo magaalooyinka dadka kale degan yihiin magac xabashiyo u bixiso saasa lagu joogay Itoobiya ma noqonaysaa bi hal sanado wayay in isla ahmaarada san dul taaganahay marka aad cilmi baaris ku sameysay dalweynaha Itoobiya magaalo kasto tirakoobka laga qaaday waxaad arkaysaa qoomiyada meesha degan cidda labaad ee ku xugteenay ahmaaratay hatta tuulooyinka iyo daabiyadaha ceelasha biyaha laga cabo ahmaara marka goormay sida ugu fiday meel kasto iyo kilil kasto goormay sida ugu fiday intaanan kililku iman anu marka fayaab biro ku dhashay waxa jirtay boolis waxba shibo ahmaaru aha militarigu ahmaaru aha xafiisyada oo dhan waxa ka shaqeynaya ahmaar ahaayeen nin Soomaali oo xafiis ka shaqeynaya ma arkaysid mid laga yaabo mar dambe ay soo dhaxgeliyeen magaalo walba ama qoomiyad walba saasa ku dhax jirto amxaarada aad ugu badnay oo lama ogoleyn dadka meesha degan inay wax bartaan inay caafimaad helaan u gaara laakiin ay u shaqeeyaan dawladda Itoobiya oo saay amxaaradu ugu bateen meel walba saan ku sheegiyo imikada ku dheeda jigjiga aad baan uga yaabay waxa 2006 baan tagay labadii 1999 markaan tagay qof amxaara ah waan ku waayay 2006 markaan tagay waan yaabay heer waxay gaareen ayda hanba anagu magaalada jigjiga xisbi siyaasadeed aan ka sameysano maadaama aan badannahay oo aan ka soo baxno halkii ku dambeeyeen maan maqal laakiin waayay saas ugu batay markaan amxaaradu dhulalka ahayn waayay waa taariikh fog insha Allah waan ka sii gudbi doonaa dagaaladani imika ka socda Itoobiya soo laba kacleeyay ee runtii dadku inta badan waxay leeyihiin labada qoomiyadood ayay xoog u sameeyneysa oo loolanka iyaga ka dhaxeeyay ayaa meesha ku jira dawladda federaalka ee uu hoggaaminayo abi dad badan waxay leeyihiin dhinaca ahmaarada uu janjeera hadalkaagina hadaay waxaad ku bilowday inuu rabo inuu soo celiyo nidaamkii hore ee hal Itoobiya hal luqad hal mabda maxaa ku qasbay Dr. Abi inuu Itoobiya hore soo celiyo aduu yaad malaynaysaa abi markuu xukunka qabsaday dhowr goor buu ku dhawaaqay manuu qarsan dadka Itoobiya ninkan uu iska hadlaa markii hore ma aha nin diblomaasi ama nin siyaasi ah oo wax qarsada ma aha hala wixii ku soo dhacay uu hadlaa wuxuu sheegi jiray in waxaan inagu nidaahno waa la ii soo waxyooday hooyadii ay isagoo 17 jir u sheegtay in loo soo waxyooday oo lagu yiri inaan kaagaasi boqorkii 7 buu noqonayaa Itoobiya mar meel walba uu kaga hadli jiray ma qarsan jiray tii ba marka ninkan abiyi muslim buu ahmed baa loo rin jiray
aan hooyadii amxaar ay ahayd hooyadii abii way kala tageen amxaar uu ku dhex koray aan amxaar gabadh amxaar uu guursaday waxa noloshiisoo dhan waxay ku saabsaneyd amxaaro waxaa jiray markii oromadu ay weyday nin ilaa intaasoo sane Itoobiya oromo madaxweyne u noqdo oromo ah ama madax u noqda ayaa waxa dhacday rabshad bay sameeyeen oromadii nin la yiraahdo Jowhar oo dibadda kasoo hadli jiray iyo rag fara badan oo aqoonyahan ayaa dhalinyartii waddanka kiciyey siday u socotay waa kii dhintay mala sanaawi nin la yiraahdo Haylemaram Desalegn baa qabsaday runtii u deganaa nin degan buu ahaa waa ninkii ugu horreeyay iscasila ee afrikaana ee xukun iska casila sidii buu ku waday sidii lagu dhigay federationkii markaa la dhigay ayuu ku waday Haylemaram Desalegn ninkani markuu yimid wuxuuna ku yimid qeyro kuwa la yidhaaho oromo ah oo dhalinyaro aad u fara badan oona anuguba aad ula kulmay agsaba iyo hararba markaan joogay iyo dardhaba ayaa yidhi war ayaa rabay Itoobiya ku kacay markay ku kaceen ayay arkeen booliskiina dad badan buu laayay 5,000 oo oromo ah ku dhintay oo dhalinyaro oo qeyro ah 5,000 iyaga ku dhintay uu iscasilay Haylemaram Desalegn ninkii haystay ninkii markaa kililka xabashada madaxweyne ka ahaa oo la maamul garsan la oran jiray ayaa xisbigana ka madaxa EPRDF la oran jiray xisbigii haddaba isagaa markuu ka madax ka yahay ninka xisbiga ka madaxa unba hadday jagadu banaantahay ra-iisul wasaare noqon kara abiyibu waa ka cuyir abiyibu adigu jagada qabo xisbiga maamulkiisa sidaas haddaba abiyi lagu doortay iyo dhimashadii dhalinyaro fara badan oo oromo ah sidii markii lagu doortay abiyi wacdaruhu dhigay waa tii la ogaa markaa waanu wax yar kugu daray khudbadii isagu horreysay waa dhegaystay khudbad siyaasad ku salaysan bay ahayd khudbad waxay ahaydeen jacayl waddanka aan jeclaana sidan aan jeclaana halkii laga rabay waxaasaan samayn doonaa siyaasadda mabdaasaan bedeli doonaa waxaasoo dhan may ahayn markaa saasuu ku yimid ninka xukunka waayahay abi sidoo ku yimid insha allah mar kale inuu si fiican u falanqayn doonaa mudane muhabi waxaa jira dalka Itoobiya maadaama imanka qulqulatooyin ka jiraan dhaqaale burbur baa dhacay waxaa nagu maqaala ah dahabkii kaydka u ahaa Itoobiya qayb ka mid ah in imaaraadka carabta loo iibgeeyey intii u dambeysayna hadda haddana in la qaaday arrimaha maxaa ka jira waa la sheegayey oo maantada tan waxaa la yidhi airborka Addis Ababa uu xidhan yahay shalay laga bilaabo dayaradii ka imanayay adduunka oo dhan waxay ku degeen wadamada jaarka ah oo Jibuuti ka mid tahay oo Eritrea ka mid tahay inkastay Ethiopian Airlines ay tidhi hawada xumeyd oo ceeryaama meesha ka jirto dayaradu ma fadhiisan karaan waa markii ugu horreysay arrintaa maqlo waayo arrimaha Ethiopia waa la socday dagaalkaasi horta wuxuu keenay dhaqaale aad burburkii ah iyo siyaasad abiyi markii hore ee aan kuu sheegay waa la jeclaa waa taxtaa markuu la heshiiyey Eritrea ayaa waxaa la siiyey abaalgudka la yidhaaho Nobel Prize markii la siiyey abaalgudka markuu gacanta ku dhigo ninkii isbedelay xidhiid gaar ayuu la samaystay maxay ahayd isaga Safoorka sida la sheegayo oonan xaqiijin karayn oo ah in Afoorki uu la talin jiray abiyi abiyi maadaama aad u jecel yahay xukunka oo dhowr goor aan maqlay isagoo hadlaya oo leh hadday milyan qof noqoto waan dili karaa oo xukunka nagu soo doonta xukunka yeesan cidna gacanta uma gelinayo marka sidii markuu xukunka qabsaday ayuu ninkii wuxuu bilaabay inuu dayaaradba ka digi waayo Suudaan tag East Africa tag ilaa madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo ninka la yidhaah iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo abiyi baa ku shiray kililka amxaarada caasimadooda Baardhar la yidhaah anu markaa waan filayay Farmaajo markuu ku noqdo Soomaaliya inuu baarlamaanka la hadli doono waxaan ku soo heshiinay ilaa dowlad kale la soo heshiiyey laakiin may dhicin oo kulamo heshiin waa la wada aamusay abiyi wuu aamusay Farmaajo wuu aamusay kaa kalena cid weydiin karta ma jiro oo baarlamaan ma jiro doorasho ma jirto Tigreega Eritrea Afoorki xataa waxaan jirin guddida wasaaradaha wax la yidhaaho ayaan jirin keligii taliya weyn 30 sannadood meesha haystay markaa ninkii baa la taliyo yiri doorashada horta hoos dib u dhig haddaad doonis xukunka inaad haysato waxa la wixii macaarid ee ka hor yimaadana dhagta dhiigga u dar wayna dhacday waxa ugu horreeyay ninkii la dilay ee haystay maxaan ku dhahay injineerka ka biyo xireenka
ninkaas ugu horeeyay kala oo warshad injineer halka agtiisa ku taalo sonkorta sameyn jirteena manajerkeedii waa la dilay abiyi waan maqlayay maalinta wuxuu jiraa maalmuhu kacsanaa oo mareykanka kala tagay oo dadka Itoobiya lahaa waddanka aan dhisanno aan jeclaano ayaa wuxuu waxa la ii sheegay maanta in nin injineer inuu dhintay laakiin malaayiin injineer aan haysanaa buu yiri waxba kama soo qaadin ninkaasina waa ninkii heerka soo gaarsiiyey uu xataa Mangiso Haile uu jeclaa Bella Sanaawi ninka injineerka ah xabiiri maalin la uu soo jeeday injineerkaas si uu dhiso halka soo gaarsiiyo wayahay halka haddana wax ka yar weydiiyo maatinkii abiyi isbeddel weyn baa ka dhacay dhulweynaha Itoobiya gaar ahaan haddaan soo qaadan annaga dhinaceena dhinaca Soomaalida ama DDS dad badan oo Soomaaliyeed isbeddelka way soo dhaweeyeen isbeddelkii abiyi wixii ka horreeyay dhulka dhibaatooyin baa ka jiray nidaam adag oo macankaga jiray dadkeena sidi doona loo dili jiray waa la xiri jiray maanan marka la oran karin abiyi siyaasadiisii kilinka wax weyn bay ugu tartay markii hore wuxuu soo weeraray ninkii meesha haystay oo la oran jiray dadku Soomaalidu waxay yaqaanaan iilay xukunkii buu ka qaaday sababta uga qaaday jacayl uu Soomaaliyu qabay may ahayn cabdi maxamed cumar waxaa meesha laga helay batrool iyo gaas dhowr goor buu cabdi maxamed cumar axmed iilay sheegay uu yidhi gaaska iyo khayraadka soomaali baa iska leh soomaali baana loo daba fadhiisan halkaanu isaga waa ku taageeri jiray waxa kaloo dhan waan ka soo horjeeday abiyina wuxuu arkay ninkan gaaska haddii lasoo saaro ninkani inuu ku mintidayo inuu yidhaaho gaaska annaga halnalo daba fadhiisto abiyina ma jeclayn in isaga ka horeeya oo wax u sheega sababtaas uga qaaday xukunka ee soomaali jacayl uu hagaajiyey ma ahayd waayo kelilo badan oo kale ku yidhi sidii soomaali ku dhacday ayaa idinku dhici doona haddaad jidkayga soo mari weydaan waddanka la yidhaaha sidama isagoo joogay gobolka la yidhaaho marka saasuu abiyi isku bedelay isbedelkiisiina halkaas ka kacay wayahay waan kasii gudbi doonaa arrintan iminka marka dagaalkan dhaqaalaha iyo siyaasadaba uu saameeyey waxaa la leeyahay dagaaladu ma joogsanayaan qoomiyadii Tigre way soo laba kaclaysay dad badan waxay isweydiinayaan Soomaaliyeed iyo dad badan oo khubro ah awoodda degdega ah ee Tigreega sidaa u soo celisay inay dhulkii kilinka canfarta qalacaan kilinkii Ahmara ilaa iyo Gondori meelo dhow galaan awooddaasi xagee ka timid baad is leedahay adigu horta markii la weeraray afar waddan baa weeraray Tigreega markay doorasho samaysteen abiyi wuxuu yidhi xukunka waxaad ku haysan kartaa nimankani haddaad jidka ka saarto Tigreeg oo weliba aad xasuuqdo ood baabi'iso ummaddan ilaahay unbaa baabi'in kare sidaa markuu yidhi 39,000 oo ciidamada Itoobiya 56,000 oo Eritrea 30,000 oo kililka Xabashida iyo 50,000 oo kililka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid oo rag masa dhalinyaro wax doonta inay wax soo bartaan arrintaasi cadeyn ma loo hayaa mudane waa loo hayaa oo UN-ta soo cadeysay oo Tigreeguna way soo cadeeyeen UN-ta lafteedu ma oran kartid been bay sheegayaan oo UN-ta soo cadeysay inay ka dagaalamayeen Adwa magaalada la yidhaaho oo ay la joogeen marka ciidamada Eritrea ay la socdeen marka waxay leedahay UN-tu waa 50,000 oo Soomaaliya wax dagaalamayeen waa 50,000 oo waaba intii joogtaa la yidhi maxay ahayd intii joogtay Tigre Eritrea ee la tababaray marka ma jiraan wax ciidan ah oo laga qabtay ciidanka Soomaaliyeed oo Tigreega ay qabteen oo soo bandhigeen oo astaan ilaa askariga marka la qabto wuxuu wataa astaan buu leeyahay ma jiraan wax cadeyn ma oo halkaas oo kala iyagu waxay leeyihiin nimankani kamay soo fogaadeen xadka Eritrea Soomaalidu laakiin laba nin oo kale oo Soomaali oo la qabtay waa habeen dhaweyd waan daawaday oo la wareysanayo oo ciidamada rigliga ee Itoobiya ka mid ahaa oo ka yimid kililka Soomaalida ee ciidamada Itoobiya ku jiray waayahay mudane su'aal kale aan ka weydiinayaa Itoobiyaanku waxaa tiri federaalka Itoobiya 29,000 30,000 oo Ahmara ah Eritrea qayb baa ka timid waxaa marka 50,000 ee Soomaaliyeed ee tababarka u socda loo qabo adiga waa maxay baad isleedahay ma ahaynun wax loo qabay may jirin ninkan Afwork iyo maxaan ku dhahay abiyi iyo farmaajo oo ku heshiiyey inay heshiis weyn oo ka dhexeeya yeeshaan oo ay wax walbana qaybsadaan wixii doonaha yimaado horta wanaag u maleynayo in Soomaalila la qaybsan oo inaga cidina jeclayd ba ma jiro weligeed
marka wax ay qaybsadaan ayuu ku keenay 50,000 Soomaalida uu ku soo galiyay ilaa imi kara farmaajo kama hada wayahay een wayahay waan kasi duwar kasi soconayna een waxa jira een awooda markaan dib uga hadalna hal mar oo kale aan ku celiyo su'aashayga waxa la leeyahay marka hore waxa loo adeegsaday drones iyo hubban baa loo adeegsaday maanta waxaan aragnaa mar dhaxdaas Dr. Abiy mar waxa hadlay wasaaradda Ethiopia wuxuu yiri Ethiopia Tigray waxay haystaan 100,000 oo ciidan oo kaliya 100,000 ma aha wax sahlan ma aha marka 100,000 dagaalkii intaas socday iyo dhulkii laga qabsaday ila magaalooyin waaweyn aan dhan maqalay iyo xabiya waa laga qabsaday 100,000 xagee ku jireen hubkan maanta ay haystaan xagee ka keenan horta mid baan ka iloobeen nimanka Imaaraadka la yiraahdo saldhig bay ku lahaayeen Eritrea masawa dekedda la yiraahdo oo drone ka yaalay waa drone-kii hubkooda baabi'iyay Tigreega haddaanay Eritrea ku jirin haddaanay drone-kaasi ku jirin Ethiopia keligeed may qabsan karteen Tigreega haddaba way galeen waddankii waa la qabsaday ciidamadii Tigreega way kala firdheen caasimadii waa la qabsaday Abiy wuxuu yidhi marka qofina ma dhiman Tigreegina waxaan ka yeelay buu yidhi isagoo ka hadlaya TV-ga baarlamaanka ayaa wuxuu yidhi daqiiq hawada aad ku daadisay may soo noqono maad ka dhigi marka saasay u baabbaayeen buu yidhi Tigreegi laakiin nimankan maanta hoggaaminaya ciidamada militariga generaaladu waa nimankii Mangisto Haylemaaram ka qabsaday waddanka waa nimankii 17 sano soo dagaalamayay oo marka Tigreegu ay doonayeen inay Ethiopia ka go'aanay keligood iska noqdaan oo Mareykanka iyo reer galbeedku nimankii way kaceen janan wuxuu yidhi ciidan soo leefnay buu yidhi way kaceen haddaba Ethiopia markay qabsatay meesha way isdhigteen waxaa la bilaabay xasuuq kufsi loo geystay aad aad adduunka oo dhan sawiro laga hayo si aan ka warta adduunka oo dhan ka warramee xasuuq dad dhalinyaro waanigi kuu soo diray video yar oo dad dhalinyaro inta la toogto god lagu ridayo Tigray ah marka Tigraygu markuu arkay waa kuu sheegay hiwaat waxa la yidhaahaan waa TPLF Tigray Liberation Front dadkoo dhan bay wada jeclayn laakiin markii Tigrayga saa loo galay ayay yidhaaheen waryaa Tigrayow dhalinyartii war kulli halkaasun baa lagugu dilay xabashada kugu dili ee kaco adigoo u dagaalamaya wadanimo dhimo markaasa kii tarad maqasheena imika jaamacadda maqale ninkii madaxweynaha ka ahaa dhakhaatiirtii macalimiintii dadkii oo dhan baa wada galay iyo dhalinyartii oo dhan ayaa 100,000 mar wada galay ciidanka Tigreega haddaba dagaalkuna labun baad ku badin kartaa haddii waxaan dhab ka yahay ay jirto himilo aad u dagaalamayso sabab aad u dagaalamayso haddii jirto iyo adiyad adag hayso labadaas baad ku badin kartaa labadiiba waa hayeen Tigreegi waxa dhan maanta haddii laga badiyo way noo dhamaatay waan kasii gudbaynaa qowmiyadda Ahmara waxaa la arkay meelo badan marka laga hadlayo reer Gondar iyo reer Gocham Gondare iyo Gocham waxa la yiraahdaa reer Gondar waa boqortooyoyinkii hore sheegtay asal baynu nahay reer Gochamna waa nimankan dee inta badan dagaalka badan iyaga laftooda waxay ku kala jabeen baa la leeyahay dagaalkan lagu qaadayo Tigreega inay kala jabaan oo laba kala noqdaan maxaa sababa ninkan madaxweynaha ka ah ashaagare uu leeyahay madaxweynaha ka ilkilka xabashida ayaa nin qab weyna oo meelo badan buu ka sheegay in Ethiopia iyagu ay leeyihiin xabashidu haddaba maalin dhaweyto wuxuu doonaha iska yidhaaho hadalla badan wuu yidhi nin saaxiibkiia ayuu telefoon u diray oo isna ninkan wuxuu ka yimid Gondar madaxweynuhu kaasina Gondar buu ka yimid oo Gondare baa layiraa wixii Gondar ka yimaadoon waree Gondar bay ka dhigan tahay marka markii uu u diray telefoonkiiba miidiyaga soo galay wuxuu leeyahay annagu haddaan Gondar nahay raggeesiina nahay oo Gondarku waa kuwan maalin walba Tigreega la dagaalama laakiin nimanka Gojamka ee xabashi ku hadla iyo niman kale iyaguna xabashi ku hadla luqad kale la jira oo xabashi ah waa fulay oo ilaa maanta waxaan ku qancin kari waayay warkaaraya dagaalka nala gala marka uu bahdilay uu kala jibiyey isagaa kale baalintaas daraad bay ahayd baan umaleeyay tii ka horreysay mid ahayd sidaas uu kala jibiyey amxaaradii
kuwi kale ee gojan bay anagu tigreega bal jira kaliyiba ku soo haray meesha iyo gondare way markaas asay u kala jeebeen maxaradii een wayahay si aan labadooda hal mar oga baxno een hadii imika tigreegu sida ku sii xogaysto suurtagal ma tahay in kaliya ahmarada ay qabsadaan hadaysan ahmarado gacan ka helin federaalka weyn ee Ethiopia horta federaalka ciidamadoodii waa la burburiyay way isagu wuxuu isku daafacay maanta ma haysto federaalka waxa lagaga yimid tigree markii dagaalku uu ka bilaabmay ayaa 15,000 in ka badan la qabtay 30,000 waa la laayay way ku jiraan maanta waxay ku jiraan xiriyaha lagu hayo oo UN way soo booqatay ee tigreega marka abiyo afkiisu ka sheegay uu yiri anagu mar uu ka hadlayay baarlamaanka sir ma qariyo waa ku dhinnin karay wuxuu yiri ciidan Ethiopia ay leedahay maanta waddan iska celin karaa ma jiro sirri waddanku dib u soo saaray way sawaarikhdii ay lahayd waa kuwii la burburiyey ciidamadii maxaan ku raayay way burbureen awood ay leeyihiin 5 maalmood dabadeedna ciidamadii Suudaan baa soo weerartay markuu hadalkaa sheegay dhulkii Suudaanta laga qabsaday malaysa Nawbar hore ka qabsaday ayay dib u qabsadeen oo ilaa ay sida iyagu sheegaan marmar waxay dhahaan ilaa gondaragteedu yimid Suudaan laakiin dhulkii bay la noqdeen waa dhul barwaaqo ah oo beereleya oo xabashi la dejiyey habashii buu ka soo saaray Suudaan buu soo dejiyey sidii baa lagu qabsaday marka imika waxay joogaan Tigreegi gondaragteeday degay ayay joogaan oo ku rakibeen madaaficdii buurta weyn ee magac bay ku sheegaan buurta ee gondarna dusheeday iyay qabsadeen madaafiic iyo waxay ku rakibeen dabaabadii Ruusay joogaan idaacadaha qaar waxay leeyihiin ilaa Dabar Ibrahim ayay joogaan bay leeyihiin oo dhinaca kale ah dhinaca kale ah marka xadka ka timaado afarta ah ilaa halkaasay soo gaareen waye marka janan saadka la yidhaahdo waa ninkan istaraatiijigan dhigay inay ciidda cunaan ay kacaan oo ay waddankoodii qabsadaan oo ay ka soo baxaan ninkii istaraatiiji baa lagu dilay horta maxaarada aan ku sheegay iyo ciidamada Ethiopia abiy raggan imika ciidamada abiy xukuma uu generaalada ka dhigtay waa raggii ay tababareen nimankan imika dagaalka wada ee Tigreegu generaalada raggii ay tababareen marka wuxuu ahaa markii Ethiopia ay qabsadeen ee hore 3 sano ka hor generaalkan imika gaasha la yiraahdo Lieutenant General Chabala iyo Moye waxay yidhaahaan wuxuu ahaa 2,000 maantana waxa weeyaan maxaan ku dhahay wasiirka gaashaandhigga Ethiopia marka nimankan waxaa lagu dilay waxa weeyaan istaraatiiji baa lagu dilay oo dhulkan oo dhan lagaga qabsaday marka wuxuu yidhi maalin dhaweyto ad sababo tagisteedu waxba nalama aha buu yidhi maalintaan doono xilligaan doono waan tagi karaa maata wuxuu yidhi waxay ku saabsan tahay waqti aan anagu nira waqtigaasaan gelaynaa wayna geli karaan awoodna way leeyihiin waayahay mudane muhabi waan kasii gudbaynaa arrintaa dhacayso imika waxay muuqato ama dadkuba ay inta badan falanqeeyaan labada qoomiyood inay ku loolamayaan ciddii xukumi lahayd Ethiopia waxaan u gelaynaa qoomiyadaha Soomaali iyo Canfar iyo Oromo dagaalkan dhacaya xagee iyagu kaga jiraan Oromadu wariyku Mangistu wuxuu sameeyey abiy wuxuu sameeyey wuxuu baabiyey EPRDF tii soo dooratay xisbigii waddanka maamulay 3 sano waaye wuxuu sameystay mid uu bixiyay bilsaginna ama barwaaqo wuxuu u bixiyay mabda' male ujeedda male higsiye himilooyin male ilaa xisbigu waa inuu meel u jeeda waa inuu mabda' leeyahay waa inuu siyaasad leeyahay waxba male raggii Oromada ee uga kacay madaxtinimada ee isaga keenay waxay ku yiraahdeen war xisbigan ma soconayo ka horena ha baabi'inin kii hore ha baabi'in adigu ku soo doortay waddanku wuu baabi'i doonaa haddaad baa ka baabi'iso maya buu yidhi aniga wax walba aqaanay igu daayay raggii oo xukun haystay ayuu mid horta guriga ku xiray kii wuu baxsaday imika lama magarsa kii uga kacayba meesha bareega ku jooga ciidankii Eritrea Tigreeguna waxay ku soo dhow yihiin caasimadii iyo caasimadii amxaarada marka Oromadu waxaa haysta bilsaginna kuwan uu yidhi barwaaqada ah ayaa Oromada haysta oo cadaadiya runti aan ku sheego waa la laayay shicibkii Oromada Oromadu markay arkeen nin Oroma inuu haysto raggii u dhintay ee 5,000 ah intii ka hadhay jeelku ku guray arrintii ugu weyneyd ee uu sameeyay uu dadku dilana waxa ahayd fanaanku Hajaala oo fanaan ah Oromadu aad u jeclay aad qoomiyadaha u kicin jiray abiy baa dilay waayo 3 maalmood ka hor anigu waan ka daawaday TV-ga 3 maalmood
وكهذا يورنين كان لأبي ليلا هو وقت سابق ذهيدا إنه أرمي هي إنك لهلا بارو وايو جوري قالوا سمايستي بقول بليون أو العقد إتو بيوكو بحية وحتى أويا رجبوت إيو ودمت الشيء ما دعوه دي مركو فري جوري ما جوري بالله يرادت مركا جوري نيلك ليلا هو مليلك بقول مليلك إنه سومالي اسمه بيسو قارني إنه هو حليف لسان لوجو رئيسي أيو ثالو قسمية ماشة بقول مليلك قاسنا وأنيكي أرامة الجمادي يعني مكشلان كلا يراه ترد بعد تيدا هي الجوزيم لوجو قسمية وان ساسو يده حتى بنين كان فنانكي وانين كان منكي إنه جمادي أيو ثالو قسمية وهو بيعينا إن معاي هذاي جرجي مليلك ساسو أبيها حتى بك حلاقي نكي ساس لو خارجي هلا خارجيو سلام مركيبة والد كيبة وياه وحيد إيران كان هلا عاصو جوهر نيك اللي يراه ورن أد سياسي وقع أفسومالي قد بو يقانا جبوته أمانا سومالي دهو أمانا وانيكي جبوتي أي دوفيسي إلا مريكا أو دوفي نين كيبا يري لبا آسي يرغف ربضان أو أقويهان أو أرماء انت مركا وحيو أديك سدي حيركي الأورنجري حيركا أرقق حيسلا لبا دي أقل مريكا 9-11 كي وحي كدب دولدها حير اسكا سمعيستين أي قادان تدكودا خير كي بالو ادك سدي وارغي خسالين جيت كان لغو توراي جديدي سو حيدون انو حكم كسي قبسدو marka oromadi halkaas ay ku hadhay jeb hadii wax mid ba ku soo dhaafay dadkii ku kacsanaa Ethiopia ee jabhadaha sameysay dadkii Soomaalida oo kale sida lix jabhadoodu xabashadu ay leedahay kuwa oromadu ay leedahay mid la yiraaho ibsa muxuu aha magac buu leeyahay jabhada oo waliba siyaad baray tababare aad lagu toosay aya ka soo galay Eritrea oo isdiibay oo isaga yidhi isdiiba siyaasadda gala wadankiina qabsada laakiin siyaasadda ujeeddu kala ah labadii xisbiga ugu waaweynaa ee oromada ayuu aamusiyay dr Barana mid la yidhaaho oo isagu Haile Selassie soo xiray Mengistu soo xiray Malek Senaw soo xiray ayaa meesha jooga iyo kan la yidhaaho Barana isna ah jabhada haysan jiray oo naag la yidhaaho labadii ciidan kii way kala direen hadaba inaan dhalinyaro ah ayaa qabsaday ciidankii oo jabhada oromada ku bilaabay kuwii ba maanta soo xoogaystay oo xabashadii iska saaray oo yiri seen xabashi ugu dagaalamay dhulka yagii bay bar qaadatay way taasay imi ka oromadii ku kacday way labada qoomiyado kale Soomaalida canfarta iyo afarta horta iyadu waxa weeyaan kolbakii hooyaday guursada adeerkaya ama kii hooyaday qaba adeerkaya xabashadu haday badiso xabashadii raaciye imi ka tigreega markuu galay wadankooda uu qabsaday wuxuu isiri xaggana laga soo wareeri iyo jidka u dhaxeeya Djibouti iyo Ethiopia oo 95% Ethiopia wuxuu soo maraa iyaduna ay wuxuu dibadda ka dhoofiso inuu qabsado waayo meel walba oo laga xiro dadkoodii baa gaajay inay ku baqtiyaan ay ka baqeen iyo ciidamadii ay hayeen ay qabsadeen Ethiopia saasu markaa uu qabsaday marka Soomaaliduna waa sidoo soo kale arimka kaga sheekeyn doona markaan imi ka yara wadna sidii ku yimaa wayahay een waxa la leeyahay een dhowrkii cisheena dhaafay een madaxweynaha kelinka afarta een Haaji Awal Arbe ee uu baxsaday dadka qaar leeyihiin qaar waxa leeyeen maya adi sababo wuxuu u tagay caafimaad een arimaha si maxaa ka jiray iyaga arimaha uu baxsaday waa run kolki hore wuxuu isku dayay iska caabigu islaahaa marka guud ahaanba marka kelinada oo dhan eegto inuu abiyi ka taliyo way muuqataa iska caabigu isla hanin kan tigreega iska ma caabin karo markii la soo galay ee laba digma la qabsaday ayuu ogaaday runtu halkii jirto uu baxsaday atsaabu iska tagay kuwa isla ku mucaarid ahaa umar la xidhi jiray ayaa tigreegi u yeeran shicibkii bay u yeeran tigreeg horta mid bay ku wanaagsan yihiin shicibku wax walba sameeyaan anagu idinkay diid ma jeedno qoriyeena iska haysta anagu ridina uun bis anagu nimankaas aan u jeedna madaxda sidii bay ku yidhaahdeen dadkoodii ii kanaa iska baxay bomba marka sidii bay ku yidhaahdeen sidii bay ku qabsadeen sidii bay ku taageereen marka maanta waxaan maqlay waa kuwi iyaguna wax xun bay sameeyeen oo dhulka Soomaalida gabro ciise garba ciise magaalada ay qabsadeen sax tigreegi ay baa waxaan u jeedaa afartii oo maanta waxaan dir dhaban la hadlo waxaan maqlay in dhalinyarada dir dhaban badankooda la xirxiray waye jididkii ba dhagax dhigeen oo waxay ka mudahraday arrinta ku dhacday waye meelaha qaar waxa leeyahay
dad baa lagu leeyahay garbiciisa dhinaceeda galbeedka sida idaacadaha qaar sheegayaan marka arrintan lafteeda ma iyadu markaad la hasho dirdhabe wax wara maad ka heshay gabadh kamida gabadh dadkoodii lagu laayay isla magaalada garbaciise ayaa maanta la hadlay oo waxay tiri dadkaygii waxba kama harin bay tiri afartii cadho ay u qabtay soomaalida oo intii aan joogayba dagaal xun baa ka dhexeeyey dhowr goor baa la dagaalamay in afarta loo lala heshiis ahaa oo soomaalida la nabcaana waxaad ku garataa hubka la siinaya afarta lama siin jirin maanta oo afartii dhulka qabsatay soomaalidana markii loo tegay layiri ciidamadii ethoobiya wixii ka haraa meesha joogay hadhow waad dacweyn doontaan baa lagu yidhi anagu shaqadeeda maaha amarna ma qabno inaan dhexgalno arrinta dadku inta badan waxay leeyihiin xilligii dee tigreegu joogeen iyaga hubka isugu dhiibi jiray canfarta iyo soomaalida marka arrintaasi iyada lafteeda mayna hadday soo noqdaan laftooda maynu qalaanqalkii iyo dhibkii iyo dilkii meesha kasii soconaynin xilligaa ma ahayn xilliga ay isugu dhiibi jireen hubka markii mala sanaawo dhintay dabadeed horta mala sanaawo waan kaaga in yar haddaad iga raalaka sheekeynaya siyaasadiisii dhulkan soomaalida ee ilaa imika maxaan ku dhahay city la yidhaaho ee ilaa jabuuti ah waa dhul bannaan oo barwaaqo ah oo aad aad barwaaqo oo ninka isiraa wax ka beero wax walba ka baxayo mala sanaawi wuxuu doodayay in uu na tirtiro anagu haddaan soomaali nahay waa ninkii mangista ku xigay ee soomaalida dayaarada la dhici jiray jabhad baad raacdeen intuu yidhi wuxuu doonayay 18 warshadood baan keenayaa buu yidhi meesha mala sanaawi dhulkaa soomaalida ilaa jabuuti soomaalida haddii la yidhaha wakaale warshad ka shaqeeya oo kun qaado kunka maalintii baan cunaa buu ku odhan seen odhan marka milig sanaawi wuxuu doonay inuu amxaare iyo oromo soo dejiyo dhulka 18 warshadood inuu sameeyo ilaahay baa inaga qabtee annagu iskamaanu qaban karreen soomaalidu iskamay qaban karteen taasna malig sanaawi ku xumaa isagaa mar akhirkii ugu dambeeyey bixiyey inuu dadka isugu dhiibo hub say iyagu u badbaadaan tigreegu ay isugu mashuul noqdaan waayahay gabagabadii barnaamijkeena aan soo gaadhnay dowlad deegaanka ama dds ama somali state inta badan waxaa weeye 400 sano oo na weydaartay dadkeenna waxay ku jireen diihaal iyo dhibaato iyo rafaad iyo gaajo barakicin qowmiyad kastoo timaado maamul kastoo yimaado soomaalidu wuu u darnaa soomaaliduna marna ma kacdo oo ma fakarto oo aayuhooga iyo mustaqbalka caruurtooda marna kama fakaraan laga soo bilaabo ilaa iyo dee yakuun amlaak oo 100% ahaa ilaa maanta dagaal bay naga dhexeeyey dadka soomaaliyeed in waxa ethoobiya ka dhacaya ay inta dhug u yeeshaan oo ay ka wada hadlaan oo ay fariistaan oo ay hadday qayb ka yihiin ethoobiyana ay dhinacaawda iyo dhibaatada lagu soo waday iyo waxa iman doona ay ka gaashaantaan maxaa u diidan baad isleeda maalin dhaweyto aan kusoo bilaabay bal tusaale ah maalin dhaweyto waxay isqabsaday ardaydii horta ethoobiya jaamacadaha waxaa dhigtay ethoobiya oo dhan baa laga keenaa jaamacadda waxaa la keenaa jigjigo oo kale jaamacadda saasaa loogu qeybiya soomaalida iyo meel walba oo qoomiyado badan baa ka dhigtay jaamacadaha ethoobiya kuwii baa isqabsaday iyo soomaalidii jaamacadda iska lahayd madaxweynihii baa tegey madaxweynihii markuu tegey ayaa uu ku yidhi video baa markaa laiga soo diray wuxuu ku yidhi iyagoo le ethoobiyaankan ha naga baxaan markaasu yidhi idinku maydaan ethoobiyaan ahayn anagu ma nihin bay yidhaaheen usoo idinkan ethoobiya ku nool buu yidhi xoog bay nagu haystaan buu yidhi marka haddaa su-aashaadii u noqdo saasay qabeen dhalinyarto amba waan qabay baan yidhi markaan da-da ahaa da-dooda markaan ahaa waan qabay baa yidhi arrintaa haddaan taadii ku noqdo dowlad ethoobiya oona jecleyd ma jirin hayle silaase waa ninkiina xasuuqay ee xasuuqay meel ee shaca la yidhaaho ku xasuuqay dadka soomaali fara badan oo nin baa warqad keenay oo shaca way go-aysaa oo 64kiimo 62 waxa ahayd soomaaliya ku biiraysaa darteed ayaa shacabkii loo xasuuqay iska daa shicibe xoolihii ay lahaayeen soomaalidu ayaa layidhi dadkani waa xoolalay sayna u soo kicin xoolaha ka mariya masaakiinta ha noqdaan horta taasaa nagu dhacday anigoo been kuu sheegay 7 jir 8 jir anigoo ah oo iskuulka aruurtii u socda waxaan arki jiray niman soomaaliya oo geedka laga soo daldalay alislaas soo daldalay magaaladeed ku arki jirtay magaalada fiixan biiro iyo magaalo walba waa lagu arki jiray oo soomaalida lagu leyn jiray si cabsi loo geliyo soomaalida dagaalyahana waa laga baqi jiray ninka xabashiga ee loo bedelo jigjiga ama deegaanka soomaalida waa lasoo gunaanadi jiray
ولوشو تكنتي انت صدر انت صدر حبشي ولو سوكنا نتري ويا مركا شيك وحوشي جرينت عوالينا نهاية الدقالية دولت نو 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 ونكسن ايدنا متري ونلنعتري لولكا صومالي انتو لايجي هو ديابتي ودولكا لبالي اقوين حدنا نرس وقت ان لقيه الجرين باجر عافمتك ان اسكول لقيه الجرين باجر حق عافمتك ونقال الدقالة متري حق محنكونا وحبرشادة ويلا الدقالة متري او مبدا اسي كسعودين كوي دنبئي كد ابي كبد دارن امحوها من قستنا حتى من من كان تقرأ يقول مركي يمادين بي وحيير سبدلين وحيير ان ويهي ان حتى اسلا سؤال شاكو كسو عليو كل اللي كو يمكا وحولي يهي مقالي وواوين لولك واد اسمي ويهان بدن اردي بدن ما جامع لها كبحضي سياسيين باتشرة عضيال باتشرة ان بل محاد مركا قدام بيسا محاد اسلا دهي وال انت يددكا اسوي مادان بل مسكح دو توجيان اتوبيا دقالكا كسعودو سامين بوكويا لندونا تقرأ سو قولستو Somali dibbe u noqon hadduu xamaaro soo guulso dibbe u noqon marka sidee baad is leedahay aqoonyahankani waa la isugu keenin karaayo hawshan way gorfeen karaan een dibaato ugu weyn ee Soomaalida hortaagan oo waxan kansarka anigu aanu bixiyay ilaa qabiilka dibka ugu weyn ee Soomaali in Soomaaliland han noqoto dhinaca kale ee koonfurta han noqoto waxa hortaagan horumar u diiday midnimo u diiday waa qabiilka taasina halkan lagu jira xaqan حقاً وليبا تقريقو مركي واحوان أكسن بو سمييه مركو يلي كلالكل البان سمييني يا فدرال البان سمييني يا أمد وليبا هاي سماع مرشو آيه يلا هكا تشتو حتى ديسور كاللغو قوري إلا آخر كوغوي كارتو وحايد دانتو لغوي كارتو لكن مدبا كوخان دمان تقريقو نمبريقا مركي يلي هاي إذوكو سماع مولا تي عدا دانتان دورتا إذين وان أكسن ماي أوران وحاي كانان وليبا نمرقا نمانكي أغو حما أي دش كفر يصيرين من عوينا طاي. نمن كينا هرمر ميدونين ومضة إنا جمادان ومضة إنا إتلال أي أحد. ضد بدل إن وقت جالسين كبحث سدين وأقوي هنا. نين رجال أذ قرنا يا وقت جالسين كبحث سدين وضنك. ويتبدي جو. ويا مدن مهابي قبل قبلي ما هذا هو باقي سب الشدة عيرو تي في كار كارل سعوتا كل غن دولة ديجان كاتجن دلوينا هاي توبيا أقوي هنا تبدي كونول سياسيين baqa aad u dareysan wuxuu yahay wuxuu yahay inay midoobaan inay dhinac iska dhigaan kala qoqobnaantan inay dhinac iska dhigaan qabiilkan oo ayna waligood ku meermareen hore rag uga soo sheegay oo markuu timacada Allah u naxariisto lahaa dusi mala qabiilada waxa jimisa mooyaan inay markaa intay qabiil iska dhaafaan ay ummad mid noqdaan danaha dantooda wadanka iyo dadkooda u fikiraan waayo waa aqoonyaha waa wax bedeli kara waa iyaga waxaan ku arkay ururo badan oo bulshadeed meesha ka jirto ciiciga markaan tagay inay sameeystaan ururo bulshadeed oo aqoonyahan haday leedahay haday dumar leedahay haday kuwa kale leeyihiin waxaan arkay meel walba oo ila dhaqaale xabashi ba fadhida baananki Ethiopian Airlines ba maalinta way tiray nin Soomaali anagu ma qoreyno ciiciga aan markaa kasoo bixi doono nin Soomaali oo ka shaqeeya ciiciga Ethiopian Airlines ma qoreyno markaasii Soomaalidu qaataan wiilana anagu maraacayna deyarada Ethiopia marka inay waxa soo dhin iska ilaaliyaan kalabaadna afka ay bartaan afka lagu shaqeeyo ee federaalku waa afxabashi qasab bay kugu noqonaysaa inay afka barataan waayo hadii kale nimankiisa uma dhex geli karaan inay marka ururo bulshada fara badan sameeyaan dantooda u soo noqdaan siyaasadda halka iska dhigaan dhaqaale iyo bulshada ay ka bulshada ay ka fikiraan wiilana bilxiin bulshada ila ka fikiraan waayay kul talbiya wa hagaag inta ayaan ku soo afmeereyna barnaamijkeena maanta aanu magacdarnay hardanka qoomiyadaha Ethiopia martina uu noogu ahaa aqoonyahan Abdullahi Ahmed Mohabe oo jooga magaalada Bristol ariga Ingiriiska Mohabe waxaan ku wareysan doonaa barnaamijyo aad u fara badan oo ku salaysan deegaankaasi runtii waa masrax yaqaan waa qoraa waa nin luqado badan ku hadla qaybaheena dambe ee barnaamijyadeen dambe ayaadna kala socon doontaan mudane waxaan ku leenahay guuleysto wad maadsantaa